xafiiska xeerarinta ay jeebkooda waxay doonaan kana samayn karaan haddii miisaaniyad ay budget waayaan wasiirka ma barashar garayn karaan taa ma aha wasiirka waxaa laga rabaa inuu tago oo yidhaahdo waxa aad rabtaan waa maxay waxaad iigu yeerteen maxaa jiro cabashadaad keenteen xataa hadduu rabo inuu kaxaysto dad khuburo oo sharciyaqaane ah su-aalo qaarkooda ee ka hortaga xafiiska xeer ilaalinta guud wasiirka u yeeri kartaa yeeris ayay u sameysay inkastoo ay xeer ilaalinta ee cabasho ee ka timid gariiqaanka hanti dhowraha guud ee dowladda soomaaliya isaga uu caddeymo uu horgeeyey xafiiska xeer ilaalinta sidaas darteed ayaa loogu yeeray in wax laga weydiiyo arrimaha jira oo cabashooyinka taagan midda xigto wasiir beyle waxay ahayd qaanuunka iyo shuruucduba sideeduba inuu hoggaansamo oo runtii uu xafiiska tago su-aalaha lagu weydiinayo oo wax ka weydiiyo oo laga weydiiyo uuna ka jawaabo yeeris wey maaha war amar soo qabasho iyo hala soo qabta maysan ahayn waxay ahayd yeeris in wax lagu weydiiyo arrimaha baarista oo dembiyada la xiriira maaliyadda iyo dhaqaalaha oo asaga lagu soo eedeynayo wasiirka lagu eedeynayo tahay gariiqaani aad baad u mahadsan tahay dhanka kale wasiirka wuxuu ku doodayaa in warqadda ka soo baxday xeer ilaalinta in xadgudub ay ku tahay mas-uuliyadda iyo waajibaadka qaryaqaanka guud arrintaas adigu sidee kula muuqanaysaa wasiirka wuxuu isku qaldayaa oo rabaa inuu mudda oo runtii aan xaqiiqda aan rabnaa inaan aan aadno ama shuruucda uga caalamka wuxuu soo cuskaday sharci nambarkiisa qodobka saddexaad farqadiisa labaad ee xeerka nambar sideed iyo toban uu soo baxay toddobaatan iyo sideedii xeerkaas wuxuu sheegayaa dhismaha xafiiska gariiqaanka guud ee dowladda gariiqaanka guud ee dowladda waa qareenka u dooda dowladda marka ay noqoto dacwooyinka madaniga ah iyo arrimaha la xiriiro laakiin middan waxaa laga hadlayaa dacwad shaqsi a weeye oo toos ugu socoto cabdiraxmaan ducaale beyle isagay ku socotaa kuma socoto wasaaradda lama dhahayo xafiiska xeer ilaalinta warqadda ka soo baxday waxay ku socotay isaga oo ahaa wasiir maaliyadda cabdiraxmaan ducaale beyle kuma socoto wasaaradda maaliyadda marka wasaaradda maaliyadda la yidhaahdo ayuu isaga qeyb ka yahay inuu soo galo difaaco arrimaha quseeya laakiin marba xafiiska xeer ilaalinta haddii laisaga yar waa dacwooyin ay qaab weeye haddee dacwo oo yeeris aan lahay dacwo maamul maxkamad sare loogu wici lahaa meesha wax laga weydiin lahaa gariiqaanka guudna uu kasoo qeybgeli lahaa laakiin marba haddiiba xeer ilaalin timid waxaa waaye caddeymo ayay hayaan ay leeyihin waxaan hayna caddeymo la xiriira oo lid ku ah maaliyadda iyo dhaqaalaha oo cabdiraxmaan ducaale beyle taana waxaa la rabay in wax laga weydiiyo sidii wasiir cabdirashiid oo wax loogu weydiiyey ayaan dhaweyd markii uu loo yeeray gariiqaanka muu soo dira isagaa loo yeeray ballantin uu ku yimid waxbaa laga weydiiyey mar haddii xafiiska uu u yeero waa in su-aalaha jira waa in wax ka jawaaba cabashada taalo aad baad u mahadsan tahay wasiirka waxaa sheegtay inuu soo cuskaday qodobka 18aad oo arrintaasi uu tilmaamaya inaysan xaq u lahayn markaan ka eegno xaq ma u leeyahay in wasiirka uu arrintaasi ka hor yimaado ee xeer ilaalinta oo tilmaamay inaysan iyaga xaq u lahayn maxayse tahay caqabadda ka dhalan karto hadduu isaga amar diiddo uu sameeyey waxa uu la hadlay waa xafiiska garsoorka wey oo xeerka garsoorka waxaa wax weydiinaya oo loogu yeer waaye laba hay-adood hanti dhowrka guud iyo xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka hadduu labada ka beyi diido waxa waaye ballaanki kale loo gudbayo waxay noqonaysaa in xafiiska xeer ilaalinta waaran dalbato amar horkeenis maxkamadeed oo qasab uu ku yimaado lagu keeno wax lagu weydiiyo su-aasha ayay noqonaysaa hadda waxay aad u yeeris hadda wax soo xiga marka labaad waxay noqonaysaa amar soo qabasho ama amar horkeenis xafiiska xeer ilaalinta wata dad badan waxay isweydiinayaan in xeer ilaalinta wasiirka u yeerto haddii wax isdabamarin wasiirka lagu eedeeyo ama dhanka la xiriira corruptionka ama musuqmaasuq cidda ay tahay in arrintaasi ka jawaabto ay tahay hanti dhowraha qaranka marka ma isleedahay uyeeriista waa arrimo kale oo la xiriira dhanka wasaaradda iyo xeer ilaalinta oo is aragsan hanti dhowrkii ayaaba soo cawday uu yidhi waxaan hayaa cabasho oo dembi la xiriiro isdabamarin maaliyadeed iyo dhaqaalo oo shantii sano lasoo dhaafay xisaab xil xisaabta aan la xirin maaliyadda baarlamaanka aan la horgeynin cabashooyin badan ayaa hor yaallo oo xafiiska xeer ilaalinta hayo oo uuna soo gudbiyey hanti dhowraha hanti dhowraha wey waxa cabanaya maaha xafiiska xeer ilaalinta xeer ilaalinta cabasha ayaa u timid hanti dhowraha usoo gudbiyey arrimahaasaa la rabaa in wax laga weydiiyo waxa ay yihiin oo la hor keenay ma saxaa mise waxma kama jiraan haddii sax noqoto waxa weyaan talaabada kalaad ee ay qaadayaan oo la xiriiro dacwada ciqaabta ahayd
dhowraha ayaa sheegtay in cabasho uu u gudbiyey xeer ilaalinta oo la xiriira dhanka musuqmaasuqa dawamaran la xiriirta wasaaradda maaliyadda. Hanti dhowraha sooma ahayn laftirkiisa in warqad ofishaal ah soo saaro oo markaasi si wadajir ah labada hay-adood barqado ugu kala soo baxaan. Hanti dhowrka shaqadiisu waxay tahay asaga la dagaalanka musuqmaasuqa iyo isdabamarinta iyo waxyaalaha. Marka uu asaga wax tuhmo ama uu arkay cabashooyin inay jiraan ama inay jiraan dembiyo lid ku ah musuqmaasuqa ama waxa uu cuskanaya waa xafiiska xeer ilaalinta. Gacmihiisu waa xafiiska xeer ilaalinta. Dadka soo eedeynaya xafiiska eedeyn lahaa waa xafiiska xeer ilaalinta. Hanti dhowraha cabashadii uu keenay xaqiiqdii uu miiska soo saaray. Xafiiska xeer ilaalinta waxaa la rabaa inay ayagana ku dabaqdo qodobada ama shuruucda penalka oo la iswaafajiyo si dembiga loo dhaqaajiyo. Hadda waxaa laga hadlaya waxay ahayd gariiqaanka hanti dhowrihii wuu keenay. Xeer ilaalintana waxa uu rabaa in wax la keenay iyo wax wasiirka wax laga weydiinayo ma waxbaa ka jiro. Haddii su-aalo ka soo baxaan ayadana inay ku dabaqaan dacwooyinka cabashada aheyd oo tallaabo ay qaadaan. Laakiin miyay ahayd in hanti dhowraha markaas si qarsoodi ah cabasho uu gudbiyey xeer ilaaliyaha, iyadoo horey loo xasuustay in hanti dhowraha uu hadda ka hor mas-uuliyiin saan oo kale loo soo eeday si ofishaal ah oo shacabka Soomaaliyeed ay markaasi ay ugu sheegeen? Hanti dhowrka shaqadiisu waxay tahay ilaalinta hantida qaran, ilaalinta miisaaniyadda, ilaalinta musuqmaasuqa, hantidiiu ilaalina magaca hay-addaasa baan lahaa hanti dhowre, hantidi inuu dhowro. Hadduu hanti dhowrihii arkay in uu meesha uu ka jiro, hadda waxaa xasuustaa 4 sano oo lasoo dhaafay hanti dhowraha cabashooyin badan ayuu muujiyey, musuqmaasuq badan ayuu soo bandhigay, cabashooyin ayuu usoo diray xeer ilaalinta. Qayb ayay ka ahayd xafiiskii xukuumaddii horeo joogto tilaabo qaadayay ayuu cabashooyin soo gudbinayo. Runtii aada ayuu ugu mahadsan yahay hanti dhowraha guud liilaha afgooye oo runtii nin dhalinyaro runtii aada ula shaqeynayo shacabka Soomaaliyeed waxna qabanayo tilaabana qaadayo. Aad baad u mahadsan tahay. Ma laga yaabaa laftirkeeda inuu jiro in xafiiska xeer ilaalinta guud uu raadinayo miisaaniyad shaqaale cusub oo halkaasi uu ka yimid isfahmuwa dhexmara wasiirka iyo xeer ilaalinta, taasina ay sababtay in arrinta u yeerista wasiirka maaliyadda? Xafiiska xeer ilaalinta ayaga jeebkooda waxay doonaan kama samayn karaan. Haddii miisaaniyad ay bajet waayaan wasiirka ma barashar garayn karaan. Taa ma aha, wasiirka waxaa laga rabaa inuu tago oo yidhaahdo waxa aragtaan waa maxay, waxaad iigu yeerteen maxaa jiro, cabashadaad keenteen. Xataa hadduu rabo inuu kaxaysto dad khuburo oo sharciyaqaane ah su-aalo qaarkooda ay ka hortagaan sababto ah xafiiska xeer ilaalinta waxay u yeertay isagay u yeertay, umaysan yeerin wasaaradda maaliyadda. Haddii wax jiro nin la handidi karo mise nin oo lihi kara habaan qasab wax ku sameyn ma jirto, oo wasiirkii maaliyadda ee dalku wiyey dad ii qor mise dad bajet iigu sameeyey waxaas wax shaqeynaya maaha. Haddii cabasho ii jirtona oo cabasho jirto qareenkiisa uu la wadaago uu yidhaahdo arrintaanay jirtaa, laakiin intuusan tegan hadduu hordhac noqdo xeer ilaalinta waxay qaadaysaa tallaabo ay leedahay, amar diiduu sameeyey sharciguu diiday jaanis ay helaysaa waaran ay ku dalbato ama horkeenis ay ku sameysay in la horkeeno. Waxaa ahayd hadduu cabasho uu jiro bal inuusan hordhicin inuu tago xafiiska yidhaahda haye maxaad iigu yeerteen maxaa jiro cabashadaana taal cabashada qareen u wato, hadduu asaga mid asaga quseysa uu ka jawaabo, haddaysan quseyn uu la wadaago gariiqaanka ama cidda ay quseyso. Laakiin haddii shuruuc uu soo qaato yidhaahdo gariiqaanka wuxuu ka qayb gala qaataa dacwooyinka maamulka ah, dacwooyinkaas maamulkana waxay ka noqonaysaa markay maxkamad sare aado. Laakiin xafiiska xeer ilaalinta waa dacwo ciqaab wey wax meesha yaalo. Haddii mar dacwo ciqaab meesha taalana inuu tago mise uu meesha aado u yeeris waa lama dhihin, ha la xiro warqad xarig ma ahayn, warqad uma aysan ahayn ha la soo qabto mise ha la keen, waa loo yeeri inuu tago maxaad iigu yeerteen waxaad iga rabtaan waa maxay maxaa soo doonta maxaa su-aal idinkaga jawaabaa wuxuu qusay inuu ka jawaabo wuxuusan quseynina belo qarinkiisa mise uu la wadaago cidda ay quseyso. Hadduu laakiin banaanka warqad ka qoro uu yidhaahdo gariiqaankaa shaqa ku leh mise asagaa ka jawaabay sharcigu soo cuskadan ay tahay sharciga lagu dhisay gariiqaankii guud, meeshan waxaa yaalla cabasho oo hanti dhowrka ka timid xeer ilaalinta. Dacwo waa loo keenay, dacwo ay iga dhaqaajinayeen maaha, dacwo oo u timid weeye oo kaga timid hanti dhowraha guud ee qaranka. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaa aada ugu soo celcelisay u yeerista xeer ilaalinta ee u yeertay wasiirka maaliyadda inay tahay mid shaqsi ah oo markaasi wasaaradda aan la haysan. Marka arrintaa laftirkeeda soo ma muuqanayso in danta shaqsiga ah si gaar ah ma shaqsiyan wasiirka ayaa musuqmaasuq lagu tuumayaa, mise guud ahaanba qaladaad wasaaradda maaliyadda ka jira ayaa cabasho laga gaarsiiyey?
laba waaya hadii mar wasaarad ay ka jirto musuq baahsan wasaarad ay tahay wasaaraddu waxay leedahay wasiir waxay leedahay wasiir wasiir dowlo waxay leedahay wasiir ku xigeen agaasimo guud agaasimo waaxeedyo wasaaraddii la dacweynaya markaas way gariiqaan guud meesha uu ka soo galayo inuu difaac ay tahay wasaaradda wax lagu haysto wax lagu cabanayo inuu asaga loo keeno oo wasaaraddu uu la noqdo uu yidhaahdo haye cabashadan idinka taallo maxaad ugu jawaabi lahayde laakiin hadda lama xuskin wasaaradda maaliyadda waxaa la cuskaday wasiir cabdiraxmaan ducaale beyle laakiin wasaaraddu waxaa joogto wasiir dowlaha cabdulaahi wasiir dowlaha joogo maxamed xeer maareey oo wasiir dowle waxaa joogo rofesor cabdulaahi sheekh cali qalluucu oo runtii rofesor dhaqaale wasiir ku-xigeenka maaliyadda ah ayaga looma yeerin waxa loo yeeri waa wasiirka waxa loo yeeri waa ducaale cabdiraxmaan ducaale beyle maxaa loogu yeeri waay haddii ay jiraan cabashooyin wasaaradda wasiir dowlaha iyo wasiir ku-xigeenka marka garyaqaani waxaad qabtaa in si shaksiyan ah wasiirka markaasi arrin musuq maasuqo si gaar ah asiga loogu eedeynayo kulliba eed warqadday ku qoran tahay xeraanta iyo soo qorta ay leeyihiin si wax lagaaga weydiiyo baaris dembiyo la xiriiro maaliyadda iyo dhaqaalaha wasiir oo xafiiska xeraanta waa arrin weyn weeye xafiiska xeraanta taa inay been ka sheegaan ay dhahaan waxaana jirin ma shaqeynayso waayo wasiirkii maaliyadda dalka wey haddii cabasho uu jiro madaxweynuhu la wadaagayaa cidda ka sareysuu la wadaagaya oo le arrintaanaa jirto oo aniga ima qabato in arrin aan ahayn in lagu yeero asa hadhuu cabasho ku jiro laakiin waxaa la rabay waajibka eed inuu tago siduu cabdirashiid u tagay wasiirkii batroolka uu aado kale asana inuu tago cabdirashiid waa tii loo yeeray arrimihii shidaalka wax laga weydiiyey muddo loo qabtay xafiiska wuu tagay waxbaa laga weydiiyey wuu baxay xeraalinta ayaga toos wax uma xiraan ma xiraan haddii xarig noqoto waar noqoto maxkamaday ka dalbadaan maxkamaduna inay ku qancisaa waaranka ee dalbanayso maxkamadda laakiin ee dhahdaa aniga waxaan rabaa inaan soo xiro wasiir cabdiraxmaan ducaale beyle waaye amar ayuu diiday laakiin xeraalinta dad nama xirto yeeris iyo baaris waay shaqadeeda laakiin baarista haduu fal dembi ka soo baxo maxkamadahii la wadaagaya maxkamadahan waa inay qancisaa ee tustaa dembi inuu meesha jiro garsoorihii uu qanco uu yidhaahdo okay garsooraha laftiis uu ku qanco xeraalinta dembigii ay soo oogtay haddaysan dembi jirin oo yidhahdo ordaha bax la taga waxaad meesha ku heshiin ma jiro xafiiska xeraalinta ma aha xafiis oo wax soo xiraayo xafiis baaris waayo baaristiisna wuxuu la wadaagayaa garsoorka garsooraha meesha jooga ayuu qancinaya oo tusaya uu leeyahay wasaaradda maaliyadda ama beyle waxaan ku hayaa musuqa waxaanuu sameeyey warqadihii la tagaya garsoori waa inuu qancaa hadduu qancaa markaas waa inuu talaabo qaada hadduu qancin qashinku ku ridaya aad baad umaadsan tahay dhanka kale guud ahaan afrika iyo sidoo kale soomaaliya waxaa aada loogu tilmaamaa wax isdabamarinta musuqmaasuq corruptionka in markaasi si aada ah ee mas-uuliyiinta dowladda ay ku tagrifal xoolo dadweynaba iyo xoolaha dowladdaba lagu sameeyo xeer ilaalinta soomaaliya markaan usoo laabano awood antee la eg ayay u leedahay iyo hantidhooraha qaranka sidaan oo kale warqada ayay usoo saareen oo mas-uuliyiin ay ku eedeynayaan waxaasdabamarin haddana warqadahaasi ay soo saaraan inta badan ma dhaqan galaan awood antee la eg ayay u leeyihiin in arrimaha noocaasi ay dabagalaan waa mahadsan tahay cabdullaahi yariiso walaal waxa dhib ka jira waxa wey waxaa isku milmay hay-adihii garsoorka iyo fulinti waxay ahayd fulinta iyo garsoorka inay kala madax banaanaadaan laakiin mar haddii hay-adihii fulinti ay soo magacaabayaan garsooriyaashii adi nin ku soo magacaabo talaabo ma ka qaadi kartaa su-aasha taalo xilkan wuu kaa qaadayaa dhibka jira waa taas weeye meesha ma jiro golo adeeg oo madax banaan ama garsooriyaal madax banaan oo siday doonaan wax u qaban karaan ama wax u fulin karaan ama wax u dabagali karaan hadda adaad fiirisa muddada shantii sano ugu dambeysay waddanka musuqi wax la taaban kara maaha see ku dhacday shan sano inaan la xirin xisaab xir aan la sameyn wasaaradda maaliyadda garsoorkana ay talaabo qaadin xeraalinta ay talaabo qaadin had hantidhoorka waxba talaabo aan la qaadin hadda la qaaday hadda lasoo buraarugay xaggee ku maqnaayen intaasu sano maxaa wax loo qaban waaye maxaa wax loo soo xirin waaye weli ma aragta hab qof loosoo xiro xukuumadda eh musuqna meeshaad aragtay aa laga gaaray heer ilaa iyo xisaab xir aan la sameynin sanad xir oo kii koowaad kii labaad kii saddexaad ilaa iyo guddoomiyihii golaha shacabka meeshii laga bixiyo mid kale la keenay aan lala xisaabtamaynin waxaa jiray shan sano waxaa soo martay ummadda soomaaliyeed oo runtii aanaan laga sheekeyn karin taa ayaa sabab u ahayd inaan musuqaan iyo waxaan oo hadda laisweydiinaya soo buraarugtay muddo hore eed in wax tilaabo la qaado hay-adaha garsoorkan waxay eed in laga baqo inay tilaabo qaadi karaan hadda beyla wuxuu leeyahay aniga ma tegaya meeshaas waa waajib inuu dhaho ma tegaya sababto wuxuu hore usoo arka weeye shanta sano arkay garsoorba inuu uusan suuduuna wax ka yeelay
تلاب النوع أي قاد كرام لك هذه مسؤول كستا ورقد لقى صوصار لأديو محكمة لوغيرا أما حر إلا أنت بأييران أنت دورا سيدا سوكال تلاب النوع أي اللو باهية أو سي مسؤولين تكال مركاسي أي وضيدان وحلو باهية سيدي بارت قرصور مضح بنان وأن عبسونين وسن كبقين حلك لقى قاضية أما مسؤولين كسر أما قلك وهاي إنه كعب صوني وايو ذلك واحد أرتاح شغل عن تكشرته نقول بحفيرني يا إن مثل عادي سوى إيه بحفيرني مشارك يصير ماله كهرباء لكن قرصور مضح بنان وقول أديك جرو أي سن عب صوني إنه أي سن ومض أي مضح بناني وحوده يو يعني أبني بوليس أورنتي مضح بنان أو جرو كوميشن بوليس بوليس كأن سنين وحلك على قاعدة نبه دو عب صوني حلك على قاعدة وعذقتها يصير وحكوها جا جان مسح كوها حلو بهلا أذ بعد ما أصلت هاي دنكا كلا مركا كأجن عرنت هلا في تركيا لحد التاجن وده حيس وزير كمالية ده يحرق لالنتا محلو بها هي تلام النوع ما راح دي لبعض النعباء لأن عنو تاجن يحي مئمانية حقن أملا حرق لالنتا مركاسي يموع كرتا أما شرعيا بأملا محلو بها هي ماشي واحد أركيسا إن حيران تقولي قرنك إن ورنتي إن وزيرك كوريا سجوه تجي حفيزك هو هذا إن سؤال الودية وكسرته يعني تلاهانو حي حبونات إنه سينيرسن واحد قال له إنستيتيوشن واي شخص إنه سفيرن إن كرسور كسر مدي يطلع عدالة مال إيك دوني سوية وإنه تجو ورنتي حفيزك وشرفه حيران تتجو حلقو ودينا إن سؤالي وكسر جوابه هدو أسويس ليه يعني أرنا أي مقصود خلينا إنه وطئ وكتبه لكن أرنا تام حاجة صو حرانت إنه ورقة قرطه وقرطه محكمة ده يتراهدو إن وزير عبد الرحمن بيلي وديد إنه هو جانسمه بارستين وديد إنه هو جانسمه أو أميرتي إن حرانته سيزرتيد وحياة لعب شوين أو لتكوء مسكوء إن قرصوري قنعيان قرصوري المركز أمر ببحشو إنه على صو قبطو يراد على هركينه ما بيحكروا سفر ده لقي جوجي بارس لقاهو حسانة تحرران ده مرتي ما ضو حاوي دعبة قابوي قبشين نقول نسا أمر هلا سوق بتقلنا كيان وقصبه قبشة ده سينو فسر نوعين نقول كرتاع قبشة ده سان ربعين نفس أمر وعي وارن أمر وحالي رأي قبشة ده منداتو يعني في الصومال وحالي رأي أمر سوق قبشة هركينز حفيزك أمر كاس نحب بحشو قرصوري محكمة ده حرالي ما بحشو حرالي تو حكد البنيسا محكمة دي لا ده وزير بيلي وهو كان اسمه وياي أما ميرتي أما إن ورخد ويرست عن قصمة يعني ووتي ذي إن وروح يريد سرنت شرعية إن لو قال الربع مرة الربع إنه يجرو سرنت شرعية شرعية إنه كسر عد والبا وياه إن هديم رو يريد حفيزك ويا حفيزك إنه قيمة وياه ما شخصياتك إسعيان حتى ده إسعيان أيه الحدود ده أرما هوس ويجرو حفيزك تو حيران قد محرتو حيران قف في حرس ما يجرو قف في حرت إنه ملا بس بارس وي قرصوره واي واحد حرو قرصوره إنه مقنعيه لكن هادو عهلا زحفيز كحيران أنت مال بيري كسر حرتو صوته أمريكي هو قاسم واي أمريكا أنت لورك هو قاسم واي كحيران تو قاسم واي قرصوري قنعنا يلي قرصوري نكان أنت أمر ديد وسمي قرصوري عسى واجب كيستاي مركز إني كقضاء أمر بحشة أما إنه ورخد ويرسك الأوس أو ضرب ضو ويرها إمام مركزي وأتبع دوما سنتاي sida la socoto wasaaradda maaliyadda dabcan guud ahaanba hantidii dadka Soomaaliyeed guud ahaan dawladda ay markaas maamusha waana wasaarad laf dhabar u ah guud ahaanba jiritaanka dawladnimada markaan ka eegno wasaaradda muddo ay soo shaqeynayso xisaab xir aan la sameeynin sida masuuliyiin hore ay ka dhawaajeen adiguna aad hadda afkaaga nooga sheegtay Soomaasuq ayaa dhanka kale lagu eedeenayaa iyo waxa staa marin waxaan aragnaa kaliya in wasaaradan laf dhabar u yahay oo aad u shaqeeyo oo ordo wasiirka iyadoona ay leedahay wasiir ku xigeen iyo wasiir dawlad marka waxa kula tahay in masuuliyiintaasi loo arki la yahay dibka meesha jira waxa weeyaan oo mushaakilka ugu weyn oo mudda haysto ama maamulka dawladdu waxa jira xeer oo la yiraahdo xeerka nidaamka dawladda xeerkaas wuxuu xadeeyaa wasiirka wasiir dawladaha wasiirka xigeenka agaasimaha guud agaasim waxeedii u furay cid walba shaqada ay leedahay nin hadii wasiir meel loogu dhigo waxa uu ugu horeeyso inuu asaga wasaaradaas asaga uu leeyahay wasiir dawladana waxa uu arko wasiir ku xigeenka waxa uu arko inta shaqaalaha ka hooseeyo waxa uu arko cid uu asaga u fahmo kaliya oo uu siinaya waa mushaakil ka cilada taagan sababtoo ah wasaarada ma aha nin supermarket uu leeyahay nin shakhsi ah wasaaradu waxay tahay wasaarad umada Soomaaliyeed cashuurta laga soo qaado dhaqaalaha laga soo arursho
ومد الصومالي دكدة إيربوركا حدودها ما يربون العيال اللي دسوا قد أيوم ما هنين شخص كلي إنه ما مولع لما كان تكريتو وكوي ما أي كوي ما ذين وزير دولة وزير حجينك أجسمه جود لما أنتوا دحولي يا مشرتو أنا كلي يوم يليش إلى السعودان أنا كلي عدة عام ربع قلت كوي مو التسوية هذا واحد عرفته وزارة مالية بيل كلي يا قانكو روجاري كلي جيس وزير دولة شو وزير حجينك وزير حجينك بيتون حتى ما لها لكر ووزير كحجين كده ما بيتون قف قوك ترتريسه ما بدل كره يعني وزير دولة يسيده كره أجسين بود ماي واحد كاستلام دو قاد أصار لي مايا ما قاد كره أنا وأنا أقول هذا إني نرالي عن كاي ما ميري لي بكل جسم هو عادوي ولما نزاري ولا كشرتو هذا حال ود ذا لي إن السمية لسون ولا job description means وزير كشقد أولي هاي وزير دولة شقد أولي وزير كحجين شقد أولي على ده ويا هذا واحد عشان تصنع وزير دولي وزير كحجين كي واسكفر ديان أود دولنا ساق عندكوا هست خفكوا دانو أيوة حمق عاضي يا حسام يعني.